wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Suleyman Cali Koore oo weheliyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa ee Geedeeble iyo mashruuca biyo qaybinta ee isla magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina waxay kormeereen mas-uuliyiintani mashruuca biyo ballaadhinta Geedeeble oo la soo waday in ku dhow 30 kilomitir sidii loo dhigi lahaa beebabka kala duwan ee biyaha soo qaadi doona, iyadoo ka adsan tahay 900 mitir oo keliya sidii beebabkaasi u soo geli lahaayeen caasimadda Hargeysa. Ugu horreyntiina maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa ka warbixiyey mashruucaasi. Waxaan u yidhi halkan mashruucan in ka joognaa waa mashruucii biyaha laga keenayay Geedeeble, xarunta biyo soo saarka ee lagu keenayay Hargeysa, kaydka biyaha Hargeysa Chinese ku dhisay. Waa 30 kilomitir buu gudaha dhismaha baybku 30-kii. Maanta waxaa yacni ka hadhsan waxa weeyaan wax ku dhow 900 mitir ayaa 30 kilomitir ka dhisan. Haddaynu iminka joogno structure-kan aan joogno kale waxa weeyaan waa chamber isku iguna hawsha ugu adag ahayd runtii 72 xabe ahaayeen. Marka maanta waxaan bilaabnay waa 3 xabo oo weliba chamber iska noocooda ku igu yaryaraa. Marka 24 ayaa iminka dhammaaday. Waxa gacanta lagu sii hayaana waxa weeye waxay u dhiman yihiin waxa weeyaan 2 iminka inta shaqadu ka socotaa iyo dhowr xabo dabool ku dhiman yahay saro kalaata. Marka 24 ayaa runtii gebagaba ku dhow waxaan bilaabnay. Hadda waa 3 baybkii 30 kilomitir ha maanta waxa dhiman wuxuu noqonayaa waxaa harsan waxa weeye 900 mitir. Sidaad ogtahay xarun cusub iyo soo saarana inu dhisano halkaasi halka kalaate uu dhilaygu inaga yimid bay ahayd. Intaa kabacdina waxay mas-uuliyiintani kormeereen 3 barkadood ah iyaguna mashruuca biyo qaybinta caasimadda Hargeysa uu qaybin doona xaafadaha kala duwan. Islaalkaasi waxay mas-uuliyiintaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan. Waalan Hargeysa mashruucan waa mashruuc ay maalgelisay Coca-Cola Africa Foundation, shirkadda loo yaqaano. Waxaana gacanta inoogu haysa Terra Solidali, waa kambani Italiaaniya. Mashruucan qorshihiisa waxa weeye inuu dhiso 4 barkadood iyo pipingkoodii oo ilaa 260 kilomitir. 4 barkadood la dhisaya, 3 kamid waxay ka dhisan yihiin Maxamuud Haybi Axmed Dagax, xaafadaha Maxamuud Haybi Axmed Dagax, inanaxar masalaha singasingaha. 3 barkadood iminka gabagabay ku dhow yihiin saynu wada aragnay oo dhammaad bisha 4-aad ee sanadkana inay dhammaadaan malo aan ku rajo weynahay. Halka ta kale ku taala Mansoor area amba Gantaalahu iyaduna muddo yar ka dhamayn doonto ilaa 15 cisho amba bil ugu badnaan ay ka dhamayn doonto. Guud ahaan caasimadda waxaa u qorshaysan in loo dhiso 9 barkadood. 4 waa mashruucan Coca-Cola Africa Foundation, 5 wuxuu qorshahoodiya mashruuca Jarmalka oo barkadahan iminka laga dhisay Maxamuud Haybi Axmed Dagax. Waxaa biyaha siin doona barkadaha laga kala dhisi doono Malhal iyo Alguda ee mashruuca Jarmalka aynu ka dhisi doono oo insha allah bismillaahi kariim isagana dhowaan aynu bilaabi doono. Marka inta barkadood qorshaysan magaalada gudaheeda waa 9 barkadood. Yacni waxa weyaan qorshuhuna inaynu dhisno system caasimada wada daboolaya. Ayaruun iska baabii karo la odhan karo wuu baabaaya maaha, wuu ka weeye projectkani. Project ayaruun iska baaba. Marka dadkeena waxaan u sheegaynaa inaanay projectkani ahayn project ayaruun la odhan karo, way iska baabaadee, ay tahay project weyn. Dhinaciisana wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Suleyman Cali Koore ayaa tilmaamay wakaaladda biyaha Hargeysa ay muujisay waxqabad ballaaran. Ragga shaqada badan ee ballaaran qabtay ay ka mid tahay UN Habitat, ay ka mid tahay Fijner Transport Water Transportation oo iyaduna leh qayb ka mid a shaqada supervision awash qandaraaslihiisna oo oday xaafadeenna ama jaarkeenna Ethiopia ah oo isaguna mashruucan qaatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqooyinka ay wada qabteen dhammaantood. Maareeyaha wakaaladda oo isaguna runtii dardar cusub ku soo kordhiyey muddadii uu xilka hayay oo aanu badan u malaynaya inaanay badnayn, sannad ka yar tahay, iyo dhammaan xukuumadda iyo madaxweynaha oo u heelana inay magaalada caasimadii biyo hesho. Cid kasta oo biyaha cabaysa ama biyo ay cabta sugaysa waxaa noo dheer annaga mas-uuliyadda uu hogaaminayo madaxweynuhu ee wasaaraddu hogaaminayso ee aanu rabno dadka ummadda
deegaanka intaa leeg ku nool ama magaalada intaa ku leego inay biyo hesho. Laakiin waxaa meesha ka muuqda shaqo culus oo xaddi badan oo awood badan oo aan ciyaar ahayn. Qofku marka uu suuqa joogo iyo marka uu saytiska tago iyo waxa heavy equipmentska jira iyo qalabka iyo waqtiga ay qaadanayaan iyo sida uu qalabku u yahay qalab gayr alcaadiya iyo dhisma culus oo aan Soomaaliland hore looga qaban, marka ay halkaa aad tagto ayaad garanaysaa awoodda iyo hantida iyo waqtiga ay u baahan tahay biyaha magaalada marka laga hadlayo inta jaranjaro iyo inta beeb ee lasoo dhigayo. Waan ku faraxsanahay in 72-kii hadda 24 ka mid ay chamberskii ay dhan yihiin, saddexda kalena si dhaqsaa loo bilaabayo. Qoditaankii tuubada Hargeysa biyaha soo gelinaysayna waxaa ka dhiman 72 kilomitir bay Soomaa 32 kilomitir 1 kilomitir wax ka yar. Mashruuca rasmiga ah ee aanu rabno in magaaladu biyaha ka cabto waa biyo waa geed deeble. Wixii aanu maanta soo kormeeraynay oo dhan ee ku yaallay Maxamuud Haybe iyo degmadii kale Axmed Dhagax iyo kuwan aanu hadda taaganahay waa mashruuca aanu rabno inay biyaha magaaladu ka cabto ee viable-ka ee la taaban karo ee ka imanaya geed deeble. Mashruucan geed deeble waa mashruuc aanu isleenahay dhaqso ayuu dadka u waraabin doonaa, waana mashruuc ku filan magaalada. Waxaan idin sheegayaa bal aan kala yara cadeeyo mashruucan geed deeble iyo horhaadka iyo kasoo waa mashruuc viable oo shaqaynaya oo shaqooyinkii intii loogu talagalay si macno leh ay shaqadiisii u wada socoto. Waana mashruuc hadda biyaha wax weyn ka qabanaya.